مدحوينها الدولود فدرالك سوماليا مدني حسن الشيخ محمود هيا سرادة جمعها كلو اوغي مدحدة سوماليا مساجد كشهادة دي مدحتو يدا زوغونا كهاللي هالكا ومرايو هالقنكا سوماليا لقوق حرين يوارق قعزادة امنيك يكالين تشعبك سوماليا دادكا سوالالها إلا شيغي لباتا داس هاي ستاهي نوغم عصبا عده اول نوال لحلو سجرني هدنا سيدو كرام ورحمو سنينا لكن أنا أقول نشيد أو شيء خبر سوبر برنامج أن تاس أن كيرين أو نوغارا أيان هاي ستة الدنيا دون قرن خوي لباتنات الدنيا مثل حدث أي إسكان نقطعه أننا قال صدقنا وحن حق أقوله إن أمضى بدن أو مسلمين إن أي قضية دان خوارج تاع ضدك مسلمين تاع ضدك عالم كورن أو محاكو هذا عدوه إن نلقى قرب استعجي هيد qaar badan oo kamid ah waana la garab istaagay dabcan laakiin sidii hadana ay u dhameystirnayd ma dhaan intaas ka dib laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay annaga iskale wiilashu annaga inaga soo dhaxbaxeen khawaarijta dhulka annaga ayay joogan marka annaga mas'uuliyadda koobaad ay naga saaran tahay inaan xalino waa ku baaqnay intaas oo jeer inaan si nabad ah ku xalino oo ay isbedelaan كتن الزلان فكر كقلوا عن كسر نقضان ومدودة لكن إلى هذا أنت بذن قولي باقي الناس سلم جانا بضعه دجال لعب الدولار كم دعين ورجيني نام مستقبلك إن يكون عن أصحن ما ينمل إلى يسوعني أنت عنده أصحن ما ينمل إلى يسوعني لنا وانا سكدعيني نادي اللي يرى وانا وحام كجنة وعار وادتك الصوماليات أنا مش شايفه شعبك الصوماليات meel kasto oo joogo gaar ahaan kuwooda miyiga ku nool ee deegaanadu ay nimankan ku habsadeen muddo dheer ku nool ayaa runtii aad iyo aad door aan la soo koobi karin ka qaatay in ay iska kiciyaan sidaan hore u sheegay kaluunku wuxuu ku nool yahay biyaha hadii barkada kaluunku ku nool yahay biyaha laga daadiyo ka dhamaadaan kaluunku ma noolaan karo argagixisada iyo khawaarijta waxay ku dhax nool yihiin oo biyahoodii ay ku dhax dabaalanayeen ah waa shacabka Soomaaliyeed maantana ilaahay mahdi shacabka Soomaaliyeed waa arkeen nimankan niman nasiixan baarsana kar inaan ahayn waana ka hor yimaadeen waana diideen wixii ay ku soo jireen 16 sano ee la soo dhaafay sidaas daraadeed khawaarijtu maanta waa kaluunka biyaha ka dhamaaday ee wari firq firq leh gadgadoomaya laakiin dad la garanayo qof walba meesha uu ku dabeynayay inay tahay geeri nimankaas wali waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed ummadooda Soomaaliyeed soo raacaan diintooda xaniifka ee toosan ee ummadan maraayinta ay ku dhaqantahay abbi abna ay ku dhaqmi jirtaa soo raacaan ha ka tanazulaan fikir aanan anagu lahayn asalkiisa aanan lahayn diinta islaamka hore looga sheegay oo aan meel raad isal midna aanan ku lahayn bal muxuu ahaay in badan uu rasuulka kaleey salaatu wasalaam uu ka digay anuu sheegay inay jiri doonaan meel badan ay ka soo bixi doonaan annaguna aan ka midnahay meelaha la tilmaamay inay ka jiri doonaan oo ay hadda dalkeena ka jiraan marka taas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ayaan dhaweeyto dhibaatooyin dagaal ayaa lagu jira dagaalka guud ahaan jahooyin badan iyo meelo badan iyo wajiyo badan soo ah ayaa lagu jira macnaha marka hadii hal macarako ama hal goob dagaal uu culays ka yimaado macnaheedu in dagaalka lagu guuldareystay ama lagu fashilmay ma aha dagaal waa sidiisaba waa saas waa lagu jira wadada halganka iyo dib u xoreynta iyo soo celinta karaamada ummadeed iyo waxa la midkaana wada toosan oo inta ka baxdo meeshii aad rabtay toos ku geynaysa ma ahan waa wada leexleexata oo qalqalooc badan oo qarar ka degta oo buura fuusha oo aad iyo aad u dhib badan waay waxaan arkaynaana annaga arkayna ummada hadda laga hadlay falastiiniinta 17-kii dhowrka sano ku jirta ay arkayaan waa wadada salganka ahoo aan lahayn dariiq toosan loo maro balse laablaabka iyo buuraha la fananaya waxaas markoo dhan maxaa u asala maxaa shabaab khawaarij iyo dad xaq jiray caalamka meel kasta ka jiraan annaga misalada waxa maxaa shabaab dalkeena maxaa keenay kuwan maxaa dalka maxaa ku weyni awlamada adduunka maanta samaysatay iyo globalka horta adduunyadu waa isku xiran yihiin waa tan la yiri adduunyadu waa hal tuulo waa tan la yiri marka khawaarijti meel kale ka jirtay inay noo soo safriso fikirkii
oo ay dalkan ay keentahay wax diidi ma jirin sidaas daraadeed ayaa nimankan ku yimaadaan laakin asbaabta keenta waa maxay asbaabta koow iyo laba iyo saddex ah ee keentay waxa waaye dalkanagu beriga ay ku curteen ay ku dhasheen ay ku bulaaleen inay dowladnimadeennu daciif ahayday oo ay nugleyd meel kasta oo dowladnimadu ay ka nugushahay ayay nimankan ku bulaalaan meeshii dowladnimadu ay ka xoogan tahayna rajo lagama qabo inay ka dhashaan mugi caalamkao dhan dal aanay kuwa fikirka kuwaan qabaan dad qabaahi aanay joogin si kastaa u yaraadaan aanay joogin ma jiro waa wada joogaan laakiin nidaam dowladeed oo aanay ku bulaali karin ayaa ka jira dalalka annaga waxay agteenna ugu bulaaleen waxay tahay dowladdeennii muddadii ayna soo dhexgaleen dowlad nugul inay ahayd oo aan dalkao dhan aanan kontaroolin oo dhul badan oo ballaaran oo dalka Soomaaliya ka mid ahay wax dowladnimaa oo gaaray aanay jirin.